أول وحيقيريوتي مالنتي جمع هذا الله نحريستو مالنتي قيريوتي إلا يهدى لول وحيكو جرتا فرنتي جيركا إهل لدي اللون وحيكو آنكو قارين إلا إيو عدالة لغا كينو دنبيريه إن إيسان أهسي دونين حالة دواد بيقوع كرنتهي مالا مالنتي كدن بيسا فميلكي إيو ماركتي حالة ده قود لول waxay noqonaysaa marba marka dambeysa xaalad maartii iska sii adkaanaysa ee laamaha amniga dabcan way ku mashquulsan yihiin sida hadda xogaha ku hayno ee sidii loo soo qaban lahaa eedaysanaha ee xogii ugu dambeeyay hadda iyo abdiidada ahna waa luulo aan wali la aasin oo cadaalad doona waayaha ee dadka luul u dhawaa ahaydeen eheladeeda hadii aad ogaatin sababta ilaahay hadda loo soo qaban lahaa eedaysana ilaama amaanka waxay u guulaysan lahayeen ma ogaatin runtii dadaal badan waa sameeyney xiriiro badan laamaha amniga waa la sameeyney inta badan laamaha amniga waxay noo sheegeen in dadaal ay hayaan ku raad joogan dambiilaha sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabanaya anagu baaqeynay maadaama dalku dowladda uu ka jiro waa dirsanay dhowr marna waa ku celinay haddii aan nahay ehelka luulna waxa aaraadinayno muhiimadda waa luul inay cadaalad noo hesho oo maxaa la oranayay ninkii dhibtaas geystay lasoo qabto la keeno maaragtay sharciga mudnaanta uu leeyahayna la marsiiyo oo wuxuu sharciga ka qabo marka laamaha amniga inta hadda xogta ka hayno dabcan taliska booliska way faafiyeen in eedaysanuhu uu baxsad yahay dowladduna hadda ay ku shuqlan tahay sidii loo soo heli lahaa waaye dhacdadan dadka soomaaliyeed oo dhan waa ay taabatay guud ahaan dowladda qeybaha kala duwan ee bulshada marka idinku sidee qoys ahaan iyo gabadha idin taabanaysa arrintaasi si dowladda uga hadasha runtii waa dareemi kartaa hooyo uur leh lix uur oo agoona korsanaysay in maaragtay dhibaato intaas le-eg la soo diristo aad bay noo taabatay xanuunkaas welina waxaan la fadacsannahay dhacdada siday u dhacday iyo waxaan ku kallifi karay in nin ama wiil soomaaliyeed talaabada ceenkaasa uu kula kaci karo iyadoo optiono badan uu qofku uu heli karo haddii isfahmu ay soo kala dhex galaan asaga iyo xaaskiisa marka barnaamijkaas xaqiiqdii annaguna waana taabtay soomaali weynna waa uu taabtay waxaana ku hanweynnahay maalmaha soo cadan sida hay-adaha amniga ay noo ballanqaadeen dabcan maantay guddoomiyaha gobolka banaadir taliyaha booliska gobolka banaadir taliyaha namasugida iyo xubno dowladda ayaa ehelkii noo yimid oo intaas maaragtay xaaladda nagala qeyb qaatay murugada guddoomiyaha gobolkana wuxuu ballan qaaday ama kafaalo qaaday ilmahaas agoonta ah in maaragtay uu la wareegay maamulka gobolka waxbarashadooda iyo noloshooda taliyaha booliska gobolka banaadir oo meesha ka hadlayna wuxuu ballan qaaday sida ugu dhaqsiyaha badan inay eedaysanaha kusoo qabanayaan bulshadana boolisku ay la soo wadaagi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan eedaysanahana ay maxkamad loo soo taagi doono waayahay caruurtu waa sidee marka xaaladooda geerida hooyadooda kadib iyagoo ugu war dambeysay inay dhaawac xaliseed hooyadooda hortoodana dhibaatadii argagaxaleenda ugu geystay runtii caruurta xaaladooda waa dareemi kartaa mashaqada intaas la-eg qalbiyan ayay u gaaraysaa nafsiyan ayay u gaaraysaa inkastoo hadda ay qaarkood ay sabab garan karin inay hooyadooda dhimatay inay nooshahay maadaama caruur aada u yaryar ay yihiin haddana nabar naxdin leh oo aada u culus dadka kale oo aan goobjooga ahayn aan gaarin ayaa dabcan caruurta gaaray maadaama intooda maaragtay garaad kale sida social mediaha lagu soo bandhigay gabadhii yareed oo la wareysanayay oo dhacdada sidii u dhacday iyo markii uu dhibka geysanayay ninkan dhibaatada geystay marka si qalbiyan ah oo maaragtay xaalad qofka ku abuuri karta in maaragtay problem nafsiyana uu kala kulmo caruurtii dabcan qaarkood inta markaas wax garanaysay waa ay kasoo gaartay sidaasoo ay tahay alxamdulilah hadda caruurtu way fiican yihiin
waana nabad qabaan laga reebo wiilka yar oo wiil ilmaha uu yaro isagu luka gubtay oo adana xaaladiisu ay fiican tahay si guud marka hadda xaaladu ay degan tahay warbixinada ugu dambeeyayna waa luul waa wali la aasin oo cadaalad sugeysa way marka goormeel la aasi doona luul allah uu naxariistay runtii ilaahay hadda waqti la shaaciyey oo ehelada sida qaaska ah luul aabaheed iyo walaaladeedba go-aankii ugu dambeeyey oo anaguna aan xogaha ka hidnay familka waxay go-aan ku gaareen ilaa iyo cadaaladda laga horkeeno dembiilaha inaanan la aaseynin xaaladuna weli sidii u taagan tahay oo weli dembiilihiina lama soo qaban hay-adaha amniga waan ka codsanay cod dheer iyo cod gaaban waan ku gaarsiinay in dembiilaha uu maaleysanayo hay-adaha amniguna aad dareemi kartid galaangalkooda iyo hadday tahay dalka hadday tahay dibadda dibad laislama gaarin dabcan edeysanaha ama dembiilaha wuxuu joogaa sida xoogaha qaar ay sheegayaan magaalada muqdisho iyo gobolada dalka meelo ka mid a marba riboodyada kala duwan ay soo dhacay marka iyagaa nooga xog ogaalsan nooga aqoon badan hay-adaha amniga maadaama muddo toddobaad ah oo luul jimcadii hadda lasoo dhaafay jimcadeedii uu dhibka gaaray oo jimcadii hadda daraad ee u dhimatay maalinta shalay dhibaatadii maalintaas soo gaartay runtii waa xanuun in intaas hay-adaha amniga aysan kusoo qabanin weli balse haddii aan nahay familkii waxaan ku nuxnuxsanaynaa oo aan codsi ku celinaynaa oo aan markasta jeedinaynaa oo aan ka daaleynin maalin iyo habeen aan u taagannahay hay-adaha amniga warbal isku laabta baaritaankiina badiya oo sida ugu dhaqsiyaha badan dembiilaha noo horkeena si sharciga loo marsiiyo intaas ayuu baaqaynu ku siman yahay oo mar walbana aan ku celcelinayna wiilkaygiiyow hee iisoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala soomaali sudanes kow bes allahu akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkaay aaba matayaad rabtaa mise tabeelle tayo allayleh haba u labayn soomaali sudanes somali sudanes hospital ssh premier wallet baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso premier wallet adeega adeega